guddida hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa waxay maanta magaalada Baladweyne ku qabanayaan doorashada mid ka mid ah kuraasta sida weyn indhaha loogu hayay ee yaalay halkaasi, kaasoo ah kursiga tirsigiisu yahay Hub 0.8, isla markaana ay ku tartamayaan musharixiin fara badan. Kursigan oo 5 sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyay Xildhibaan Nuur Iido Beyle, balse dhowaan sheegay inuu ka tanaasulay, ayaa waxay guddidu u diiwaangeliyeen u tartankiisa in ka badan ilaa 7 musharax. Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo hore kursigan ugu soo fadhiistay, ayaa qayb ka ah shakhsiyaadka sida gaarka ah isha loogu hayo ee u tartamaya kursigani. Injineer Yunis Maxamed Nuur, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble, Cabduqaadir Xuseen Colow, Maxamed Afdhuu Makraan, Cabdullaahi Axmed Xuseen iyo sidoo kale Ubax Cali Sheegow ayay kala yihiin musharaxiinta u tartamaysa. Kursigan u tartankiisu waa mid aad u adag marka la eego qaar ka mid ah kuraasta kale ee yaalla halkaasi, waxaana kursigan uu la mid yahay kursigii uu ku tirsamaya Cabdullaahi Goodax Barre oo ay ku tirsameen isagana musharaxiin badane. Maamulka Hirshabeelle ayaa weli waxa u harsan doorashada kuraas kale, kuwaas oo uu qayb ka yahay kursiga Hoob 503 oo ay dood iyo hadalhayn badani ka taagan tahay cidda qaadanaysa, isla markaana hore ay ugu fadhiday Allaha u naxariistay Xildhibaan Aamine Maxamed Cabdi oo dhowaan lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Baladweyne, iyo sidoo kale kuraas kale oo lagu dooranayo magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa waxa uu qayb ka yahay maamul goboleedyada farakutiriska ah ay ku dhiman yihiin qaar ka mid ah kuraasta deegaan doorashooyinkooda, waxaana hadda la mid ah maamulka Jubbaland oo weli ay ku harsan yihiin 16 kursi ee laysku mari leeyahay welina yaala magaalada Garbaharay ee gobolka Gedo. Si kastaba haatee, doorashada kursiga Hub 508 ayaa maanta si weyn indhaha loogu hayaa, waxaana la saadaalinayaa shakhsiyaadka kala duwan ee ku soo bixi doona, inkastoo si weyn loogu kala aragti duwan yahay kursigan iyo cidda ku guuleysanaysa. Idaa Rasmaagne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho. Hadal. Oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya, ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.